السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرف تلواني سلامي ملك استوات شوكتان وغورينتي ولا صلي حبيب كينا محمد صلى الله عليه وسلم ملك التوا ولا شيء نسمي ركوين إيا عاوة إيا عشف فضوط إن شاء الله تعالى عشدنا وحكا قوان طي صد حبو برداء شبر بروني على حبو كو فلاوة kaleen magac kale uma aqaano sababtaa soomaaliya kama baxo magac kale oo soomaaliya ad magac u yiraahdo ma aqaano aniga laakiin magacaasa lagu dhahaa english ahaan hal xabo basal ah oo aan yaryareeyey cheese laba xabo ukun kabsar iyo hal xabo yar oo bocor cadaan intaasaan isku jarjaray barandhada waa xoqaya insha allah isla socod wanaagsan barandhada waan xoqayaa insha allah dhinacaas dhexdhexaadka waan kusoo xoqayaa dhinacan iyo dhinacan midna maaha meesha kuskuska goobaabinaha aan sidaana usoo jarjaray barandhadii dhuudhuu baan kasoo dhigay halkaan ku gedinaya maasha allah foornadan gelin doonaa haddii la yiraahdo alaabtan isku dhuuq baan ku yiray casho aan caadi ahayn barandhada markaan soo xoqay ama soo fiiqay fiiqid markii maqaarka laga saarayo miyaan la hoolaayo fiiqid iyo xoqid waa isla mid ama hoolid saan yaryaroo dhuuqkaaban kasoo dhigay macal kabsartii toontii dhammaan wixii oo dhan waa isku daray bocorka bisaan ka reebay bocorkan insha allah weelkan aan ku gelinaya salka u dhiganaya saliid yaraan kusoo dhibciyay salka oo dhan baan ka marmarinaya insha allah kadibna bocorkan hoos dhigdhigaya intaan iyo ukuntaa isku qasaya haddii lahay ukuntii baan kusoo darsaday anuu hore idin sheegaa saxaabe qubkiiyo qacdayda waa isku wataan hallayga raalli ahaado igu qaat ayada dhan saanaa isku dhex gelinayaa si ay ukunta u wada gasho haddii ilaahay idmo qaadadaaba ii dhaantaan umaday qaadadan saas isugu dhex gelinaya sidii briis ama soor caana ugu rifaaqaayo yaa soor iyo caana isku cunay weligooda oo saas isugu rifaaqay in yaroo filfilaan ku darsaday cusbayar baan kusoo darayaa haddana markaa qayaaraysaana si fiican isugu dhex gelina insha allah soo socod wanaagsan fadlan channelka subscribe noo saara like iyo share iyo comment anagala baqaylinina baqaylin ma tiid laakiin inaad ilowdaan baa laga yaabaa haddii horey aad noogu saarteenna commentiga iyo liketa naga ilaawinin iyo sheerta haddii aad nagu cusub tihiinna fadlan subscribe gambaleelka furo si aad muuqaal kastoon soo gelina ula socoto insha allah asxaabaysaana usoo dhigdhigay bocorkii kadibna qudaarteenaan kalaan dusha kaga shubi doonaa markaan qudaarta dusha kaga simo oon dhammaanteed isla ekaysiiyo kadib baan jiiska korka kaga yaacinayaa kaga daadinayaa ama kaga shubaaya qof walba siduu u yaqaan kadibna foornadaan gelinaya walaalahayga qaaliga fadlan nala dhammaysta haatanna waa kusoo shubaya walaalahayga sharafta leh iziya karaamaad mudan tihiin noo soo dhawaada channelka noo shida fallan bifallan walaalahayga sharafta leh saanaan usoo sinsimay dhammaanteed insha allah quurux bay kusoo baxday adinkuna fikirkiina commentiga noogu reeba haddii aad ka heshaan insha allah subscribe like share comment lacag ma joogaan waa bilaash annakana waxbay noo taraayaan waa idinkaa walaalahayga sharafta leh hadda jiis baaya jiiska xataa aad uguma badinaayey waxaan rabaa inay alaab biisa biisa camal ah soo noqoto ama keega camal ama doolshe camal qof waliba siday u taqaano
مر والبا واحد كلا دق دقاي أو قف والبا فهم عين إن شاء الله هنا دين سوق قلي ولا له هاي مارك وايد كاس ما شاء الله ميلا جوكتان بنا للصعود في ديوغا بلو إلا دمار أصحابتي دوان نصب صلاة قدارتين ما شاء الله هدان كسور ديغاي سانقو روح داه النوض الصوب ما شاء الله قال لي يلا بكر يوصولي كدويتي أصحابي هدان واكنا سانقو كسور ديغاي ناوة سوى جرجوري ما شاء الله وروح وين نوض الصوب حضاي وقراء وعشاء في مال ما شاء الله كل يلا ما شاء الله ساسين هو بصوب قرحي بالصيل والله ما شاء الله واي إلهي ونو بركة ولا لهن انت انا هيسن الى هوسي انت هاي سلطان الى هوسي الحمد لله عن كويري دي قدرت وعافي مال صحاب تاين قف والبيو في عمت ان قدرت طلعنا ما شاء الله الماء يرتاب من الاد وانفع عيسى وصوك رايح هيك الشرفت ما شاء الله وكان سامع وصبحي الحمد لله وروح انا والله عم قد سيصير وما قاعدش قبلين هكا سامع ان شاء الله هاي مركا الهي انا كان نوت مركا وايدين كاس عشادي نساني كسو دماتي فضلا سبسكرايب لايك يا كومنت يا صحاب هذا يا صاحب هذا يا فمي كارنا لسي شير كري بليز لسي شير كري انا كان بيه رجلين بين نوت هاي دي ادن كان نسوق انا ماشي ادن كان نيم تشوفنا ولا لا هي قالي يا فيديو قد ما يسو عندي افك هالشيء اصحاب هذا لو ولا عندي اظهري سبسكرايب نو صارتي كومنت يا شير يا لايك هذا يا نقول سبتاين هذا ما صار فضلا عاد بنادين سلام والله هيك الشرف طالب